degmada Buleburto oo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan kana mid ah kuwa go'doonsan muddo ku dhow 10 sano ayaa xilligan dadka ku nool waxay la daalaa dhacayaan abaaro aad u xoogan kuwaasi oo saameyn ku yeeshay noloshooda si dadkaasi dhibaateysan gargaar bini'aadnimo loo gaarsiiyo maanta ayaa loo diray deeqdii gargaar ee ugu horeysay kadib in dhayn ay wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka iyo masuuliyiin kale ay horay ugu soo sameeyeen degmadaasi iyo deegaanada ku teedsan deeq isugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan ayaana maanta si rasmi ah looga diray magaalada Muqdisho ayada oo goobta deeqdaasi lagu sagootinayay ay ku sugnaayeen wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cumar waxa uuna sheegay in dadka ku nool degmada Buleburte iyo deegaanada u dhow inay gargaar xoogan u baahan yihiin maadaama ay go'doonsan tahay sanooyin badan abaartiina ay ugu dartay waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo runtii dadaalka ay muujisay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo hormud u ahayd in mucaawinada la gaarsiiyo meel walba oo ay abaaruhu saameeyeen waxaan leenahay walaashayn wasiiradda khayr allaha ku siiya allaha ajar kaa siiyo howlaha a wado oo culayskooda lehna ilaahay ha ku fududeeyo waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed aan usoo jeediyo maadaama yacnii waqti aada u adag lagu jiro in soomaalida shacabka soomaaliyeed dhammaantood ay ka qayb qaataan ayagana sidii ay tabarucaad u bixin lahaayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii ay u fududeyn lahaayeen in mucaawina la gaarsiiyo dadka walaalahooda runtii aada ay u saameysay abaaraha ay u saameeyeen abaaraha dhanka kale wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwa Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in gargaarkani ay xilligan idireen ay timi kadib markii qiimeyn ay horay ugu soo sameeyeen deegaanadaasi weli waxaan dhammaystirkeedi ku jirnaa ballanqaadkii aan fulinaynay ee ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Rafiq Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii xorriyadda la soo dhaafay kaydka sahayda gargaarka ee taallay in dabaaldega howlihiisi lagu wado loona weeciyo in meelaha ugu daran ee deegaanada la gaarsiiyo sidaasaa qorshu ahaa tii ay qayb ka tahay waana dhammaystirka howlahaas noo socday ayaamihii la soo dhaafay taas marka maanta waa meelihii go'doonka ahaa deegaanada qaar oo aysan gaari jirin sahayda gargaarka waxaa maanta marka qorshaha yahay in degmada Buuleburte gobolka Hiiraan dowladda Hirshabeelle ee sahaydan ku socota waqtigu waa dareemi kartaan waxa jooga wasiirkeena hore ee amniga qaranka xildhibaan Cabdirasaaq lawyerka ugaaska Cabdinaasir walaalkay waxaan wada taaganahay inaan maanta marka si sagootino sahayda gargaarka ee ku socota degmada Buuleburte halkaasoo ay kula wareegi doonaan heeganna u yihiin maamulka degmada Buuleburte iyadoo guddiga abaaraha iyo madaxda sare ee dowladda Hirshabeellana ay ka warqabto haddii Allaah awood la ogolaado taasaa marka baanta gaareysa degmada Buuleburte ayaa ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee ugu caansan gobolka Hiiraan iyadoo xilligana ay go'doonsan tahay muddo ku dhow 10 sano ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed